حرق يقول تكشت حرق ما قوتك متكمله مع بوسا سوقاي صاحب او اجنبي هاي كينته قصو قر يقاضي كان لو قيليه ان مركز حنوم كمركو زايد يقبتي وامير درون ادي هو دبن اه او فاميلي قاب قيب كميده ان لي بلوغيسي حدي عدادو حالن ان لي كاسالي جيسي او تقتو وحال اركا حتى انها سو نقن تركاغا او انت ميل لو خيرو اما كونتينر لو خيرو هادين بدل لو تو فلاده اي غبدها او غيسانيان بيكوز غبدها وحا جيره دد دلالين اه او غبدها كشقيهو او انتي سو ودان لاغه او بلان قادو lacagay u balan qeyda u balan qaadayaan waa lacag aad u yar marka laga reebo lacagta loo soo shiye qof kale gudaha la soo gelin ee nama baleedka meesha oo baawurta lagu sameynayo oo in targadooda farsamooyinka mekaaniga industry-ga oo kuraasta fadhiyada jiifka waxyaabaha noocaas ah ee ismaha guriyaha ubaxyada abuuristooda iyo waxyaabaha noocaas ah hadda iskuul rartin ma galay hatta university habsi raaxaysa laga baxaa qofal buuxu dooran laha waxa doornaa hadii aad dooratana waa lagu qoraa sawirkaaga lagu dhajinaa kaar sharci amal ah wadaa marka maalintii oo meesha shaqada galeyso waa galey shaqada galey asoo asoo maanta soo qabanay subaxdi qabowga shaqada ku galey subaxda la seedi walaahi hadana raashinka haga raashinka walaahi aad ii adag tahay because hadaan dhahno in habsi afri ku yaalo yaa ku noolaanay aad ii adag tahay marka haddii soddon iyo laba sano lagu xukumay adigoo weliba qareenkaaga adiga aad maqan tihiin dood aad ka qabtay aad ogtahay waxa aad ku mutasid xariga inaanay xaq u lahayn noloshaada se isku bedeshay maxaa dadka qaar waa xaalad halis bay wallaahi weli dadka markaan waa la yaabi jiray dadka isdhahay waa isdilaynaa ama sunna cabbina laakiin aniga markii xaaladda meesha gaartay xabsi sun ma lahan marka danta waxay u kalaftay habeen habeen kamida qolalka laba laba iyo saddex loo jiiftaa because laba ruux hadii la gali waa isdili karaan wax marqaatiga dhexdooda ma jiro ma garta wax lagu weydiin karo ma garta saddex marka qolal yar dadka loo geliyo habeen habeen kamida waxaan ku fikiray xabsi stresski idirtiis in aan isdilo nafsaandeeda waxaan soo qaatay dharkayga oo gubashi oo lagu firaashay waan jajahay xariga ka sameeyay waxaan sugay in intay saaxiibaday hurud ay saxdaan si aanan hataa tala aanan i siino dhaynaaye iska noolow ah sida saaxiibin mar gaar markay hurdi waan soo kacay waan isku programmeeyay in caawa aniga naftiis diis diinayo attempt to suicide in aan naftiis antiis dilo ilaahay ma qorin waxa dhacday maxaan fuulay meesha darishada xariga xirtay waan soo gaabiyay si aanan maadaama aanan dhulka inaan isu dhowaan xariga qorta gashtay xariga ma qoto mid kamida maxabuusta soo kacay saaxiibada oo ajnabi ahaa kenyate qaso kor ii qaaday kan uu qeyliyay aan markaas xanuunka markuu zaad ii qabtay waa mid dareemay ilaa markii way soo waday intaan mirka doortamay wax midil ugu guuyo ma lahan wayri way asa ay sheekeyn doona markii muddo xabsi aan ka soo baxay isbitaalka leegi xabsiga keenay wuxuu Soomaaliga ka fiican yahay haddii qof uu xanuunsado ama qof isciijiyo ambulance ka 24 waa shaqeynaa way gooyeen xariga qayb ka mid ah wuxuu ku hartay qoorteeda qayb kalena wuxuu ku hartay daaqada kore ilaa markii albaabka garaaceen askartii furtay waa la baxshay isla markii qaybta ICU waa la geliyay emergency-ga muddo maalin laba maalin ku jiray maalin labaad waxaa soo kacay xarigiina qoorta lagama furin maxaa la dhahay ankiis doolintata familigiisa waxay ogaadeen in xarigii uu isku dirinayo qayb ka mid ah ku xirantahay qayb ka mid ahna ay xabsi ku xirantahay sawir aan meesha laga qaaday subaxda waxaan soo kacay indhaha markaan kala furay adiga oxygen ayay ugu xiran yahay dhakhtarkii uu ila hadlayo iyo taliyaha xabsiga uu leeyahay abdulwahab shukuru mizimungu kuona siku yaleo ilaahay ku xamdi aragtida maanta ay ilaahay ma adduunyada arkayso markaas waxaan dahay runta waa xabeebta aniga mis keeni karo oo hadal caadiga sababtoo dhakhtarkan wuxuu yidhi waxaan ku mahadiyanaa ilaahay maadaama daawooyinka lagu badbaadin lahaa iyo qalabkii dhan isbitaalka ii yaleen xilli fiican lagu soo gaarsiiyey kadib xabsiyadaas dadka ajnabiga waxay ku rooyihiin qofka sababta uu socojiyey waa la wareysanaa problemka si loo xaliyo
taliyaha xabsiga xafiiskiisa iga wacay, waan la kulmay, wuxuu dhahay haye bal ii waran dhibku sii sheeg. Ani waxaan dhahay abiilkayga oo rafanka qaatay in la dhaqsiyo u baahanahay. Anina shaqo xabsi la isku qasbayo kama shaqeyn kari, maskaxdeedu meesha joogan tahay ma aqaanani. Tan saddexaadna waxaa u baahanahay in si dhaqso leh kiiskayga maxkamad sare loogu dhageysto, maadaama aan wax dambi ah lahayn. Muxuu yidhi aniga ayagu waxay kuleeyihin meesha lagaaga soo qabtaana moogeen dambi lagu soo qabtamo, anigu aan lukaag dhifi inaan ku ilaalin bisa xaq u leenahay. Sidii labayrintii la yeeray ilaa markiis kiiskaygii cadeemihii wixii yaala dabagalay maxkamadda sare lama laaluushi karo. Maxkamadda hoose waa la laaluushay, laakiin maxkamadda sare waxaa dhagay saddex garsoore. Saddexdii garsoore waxaa dhacday in kiiska markay fiirsheen bay waxay dhaheen dembiga dhacaya ka weyn kiiskan. Soo marka hore soddon iyo labada sano lagu xukumay horta I have to dismiss inaan baabi'iyo waagtan koowaad, labaadna in xaqaagii oo muddada ahneed la helo, haddii hataa la heli karin mushaarkaaga hataa la helo half of salary in la helo qasab waaye. Tanna waa order from court waaye. Maxkamaddan awooda u leedahay in amarkeeda la fuliyo weliba sida u dhaqsiya badan haraka iyo wasakaanaabiyo. Dacwo soogihii yaa wuxuu codsaday maxkamadda saddex arrimood midkood in la sameeyo keeskan in retry loo celiyo, dib loo celiyo hadda lasoo dhageysto. Tan labaad keeskan in meesha soddon laba sano laga xukumay in half laga jaro, halfka la dhameysto. Tan saddexaadna wuxuu dhahay in maxkamadda go'aan ka duwan aan deesmo ahayn ninkana loo soo saaro. Lawyerkayga hadda wuxuu dhahay keeskan haddiinan aadan keeni karin caddeyn tan ka weyn kiiska retry looma celinayo. Maxkamaddana go'aan ka soo baxaya waxaan ka baryayna inay noqdo un go'aan oo ninkan ugu sii deynayo. Waxaan ku farxay ilaa amri maasha allah garsoorayaasha mid ka mid a muslim loo hayo oo naag ah oo la yidhaahdo Abiid Ali Arooni aad u xasuusto. Waxay xog wareystay xaaladeedii wareystay markay xaaladda ka wareystay waxay dhahday aniga waa ku sii deynaa afar isbuuc kadib garsoore aan xukun soo saarin hadduu ku dhaho ka waran afar isbuuc kadib aniga waa ku sii deynaa. Hal sano gudihiis ama saddex sano gudihiis dembi ama la imaan doontaa. Ani waxaan dhahay dembi hadaa la imaado wax walbo dembigaas lagu helo wax lagu qaado. Laakiin dembigan siday maxkamadda caddeynta ugu filan tahay iyo adina kugu filan tahay dhahay in aan meesha waxba ka jirin sidaasaa lagu sii daayay. Maxkamaddani aan kaga soo baxay maasha allah ilaahay inaan kaga xamdiyey barya badan iyo duco badan ilaahay waa sameeyey sidaasaa kaga soo baxay. Kadibna soomaaliya imaaday xilligii doorashadii oo farmaajo maasha allah alxamdulilah. Maxaa kale ugu waaweyn oo aad iigu sheegi kartaa tacdiyada aanu sameyn geystayn? Dilalku waa naagnay, waxaa lagu eedeeyaa kursi inay geystaan, waxaa lagu eedeeyaa maandooro in la iibiyo, waxaa lagu eedeeyaa waxyaaba kaleto kutrabaan inay sameeyaan. Ma wax aad la kulanta ma jirto? Wallahi horta dilalka haddii maanta hataa adigoo dhibana ah oo faamiligaaga qab qeyb ka mid a dhib loo geystay, haddii aad dhahdo halane dhibkaas lii geystay u tagto, waxaa la arkaa hataa inaadan soo noqon naftirkaaga oo inta meel lagu xero ama container lagu xero habeenka badda lagu tuuro. Dad ka mid saas ku dhacda waa aragnay oo faamiligoodii iyo wixii ilaa hadda wax caddeyna ayna helin. Raqdina ma arkaysid, qofkina xalana kama soo dhex saari kartid. Tan kaleeto xagga maandooriyaha magaalada waa laga mamnuucay, laakiin xalana gudihiisa lagama mamnuucin. Xagga qamrigo kale xalana klaabyada iyo wax walbo qamriga loo isticmaalayo waa iska caadi. Tan kale oo haddana aan laga istaaji karin xalana waxay tahay godofalada ay gabdhaha u geysanayaan, because gabdhaha waxaa jira dad dulaaliin ah oo gabdhaha ka shaqeeyo oo intay soo wadaan lacaga u ballan qaado. Lacagay u ballan qaadayaan waa lacaga aad u yar marka laga reebo lacagta loola soo heshiiyey qofka kale. Gudaha la soo gelinaya waxayna soo galayaan xilliga habeenka. Waxyaala siinaa haddana waqtigii loo sheegay inay meesha tagaysa kasoo noqonayso waqti ka badan yaa la haysan karaa. Ani waxaa arkaysaa hataa qof gabar hataa waalataan mar arkay oo loo balan qaaday lacag
laba kulan dur saddex kulan dur ugu seenaan shan maalmood gudood qof hadii maanta la dhaho Soomaalida saddex kulan dur laba kulan dur ugu seenaan shan maalmood gudood oo qof kar hadan aanan garanayn inuu HIV qabo inuu wax qabo inaan garanayn jargeena muddo isbuucyo la iska soo haysanaa markii wax aan u qalmin ama $100 ama $500 yaa la seenaa yaa sameeyna maxaa albaabkan waxaa lagu soo bixinaa darbo waxaa la sheeshiyay askarta albaabada taagan oo ciidanka Uganda kadibna waxaa la leeshiyay dhalinyaro oo banaanka joogto ay askartu isfahmeen oo af Soomaali yara iskula hadlay waxay dhaheen ay gabar oo kale u keenayeen ayagana waxay ka qaadanayeen qam qamriga ka qaadanayeen dhasaas ay hawsha kala soo taa gabdhaha la keenay marka mubaraka ayaasha dadka waxaa lagu faa'iideysanaa danta dadka uu liito oo magaalada ha u badnaan dadka daawada soo raasanayo dadka daawada soo raasanayo isbitaal meesha lagu furay isbitaalka sababta loogu furay ma ahan in dadka lagu adeego in maanta inta u badan isbitaalka waxay imaanayaan dumar iyo gabdho aan dan yar ah oo aan waxba haysan markay yimaadeen waxba lagu qabanaa aduuna sameeyay arintan waxba lagu qabanaa qalliin waxba lagu sameeynaa sidana lagu sameeyay inta salaaca lagu siinaa qofki danta dirtis wax walba uu sameeynaa qofku Ilaahay oo si gooni ah uusan u dhowrin intaas oo godobro dhacayaa dhe waxay ku dhacayaan shacabka iyadoo oo la iskaga dhigay in loo adeegayo haddii wali markii uu wadamay musiibi ba ahayd misa wali ma tacadiyo tan kale waa xilliga hadda xalana waygo hore way ka duwan tahay xalana waygo hore waxay ahayd tendooyin iyo meel la isku keenay oo markaas la dhismayso laakiin hadda xaafado waaweyn leedahay oo haddana kilaabi ka furay yihiin oo cadaanka iyo dadka ajnabiga isku imaanayaan gabdhaha meesha habeenka imaanayaan wixii qamriga wixii drugs ah dadkana meesha isku imaanayaan qofkii markii oo gabar u baahan meesha ka helaa gabadhina markii maalmo kadib noloshii ay aragto iyo wixii yareyska way iskala qabsanayaan because waxay ka mid noqotay nolosheeda laga yaabo gabadhi askarta qayb ka mid ah HIV-ga qabaan in HIV-ga lagu daartay maantana hadii magaalada tagto iyaduna qofka ma heli karto oo lacag siin kara maalin kasta ma helayso dadku waxay idan kalifay inay HIV-ga iskala noolaato iyaduna ayagana iskala noolaato marka arrin aad u adag waayo haddana laga digto inaan maartaa gabdho badan noloshaas ay ku dhumaayaan madaxa Soomaalida xalana gudaha sidee bay ka yimid sidee loola macaamilaa awood uu leeyahay dhexgalaan inay baaris sameeyaan horta xalana qaybo ka mid a madaxda ataa ma tegi karaan because madaxda nin walba oo meesha galayo in waardiya horta kuu laga reebaa oo askarta qoriga laga dhigaa kugu marka nin qorigiisa la soo dhigay asigoo ka caadi ah askari gaana isku kuma yaqaano inaa wasiir tahay inaa wax tahay ma ku yaqaano wuxuu ku leeyahay ninka madaxda iga sareeya u tag goor ma arkay marka adiga marka qolada xalalada degan waxay la macaamili karaan kaliya madaxda dawladda ugu sareysa wax walba adiga aad tiraahdo waxay ka yaqaanaan wasiirka amniga kaliya laakiin waxa kale hoos imaada markana wax ay kulan ay yeelan karaan ay la sheekaysan karaan ama ay tixgelinayaan ma jirto gabadhii aad joognaa marka ma jirtaa inay qamriga beeraan shiska lagu beero Soomaali meel kale shabeelooyinka xariiha amson horta waxyaabo yar ee beebtaan waa jiraan laakiin waxyaabahaas wax oo micna sameyn karo ma aha laakiin qamriga si caadi ah ayuu u maadaa oo dawladdu ay ogtahay Uganda caadi looga keenay xagga laga soo iibiyaa lacagta dawladdeeda galeysaan sida qudaarta iyo waxba u soo iibsanayaan iyo qamriga u soo iibsadaan alaabooyin cidna ma baarto tan kaleeto ayagana banaanka magaalada waxay ka soo keensaan calaqa iyo qamrigan oo la sameeyay xamar lagu sameeyay ka soo qaataan maadaama uu ka kulul yahay kan kale wuxuu ku bedeshtaan qamri kale si qamrigan kale uu magaalada u galo kilaabiyada iyo kaniisadahana meesha waa askarta waa loo madax banaanayaa askarta maadaama ay kristan yihiin kaniisada waa meesha ugu taala oo ay ku bari karaan ku yahay baaqa aad madaxa Soomaalida u tirayso maadaama dhibaatooyinkaas aad arkayso ay gudaha dalka ku jiraan aniga madaxa Soomaaliyeed ugu horeyn madaxda ugu sareysa dawladda waxaan ugu baaqi lahaa horta markasta amison mandateedkeeda waa dhamaadaa waa lagu sii kordhiyaa magacii waa la bedelay administrator loo bedelay waxaan codsan lahaa qarashka badan ee ciidanka amison lagu bixinayo in loo bedelo in qarashkaas lagu taago ciidanka Soomaaliya because ayaga wadanka u dhashay ayaga yaqaano
qofka dhibka geysanayo iyo qofka iyo meelaha ay xureynayaan ayaga yaqaano. Haddii maanta muddadi 18 iyo 15 sano ku dhawaad ay AMISOM ay joogtay, haddii muddadaas lagu dadaal lahaa baaritaanka ciidanka Soomaaliya sidii loo taageeri lahaa dhan walbo dhanka ciidanka, dhanka qalab haddii laga taageeri lahaa, waxaa suurgal ah lahayd in ciidanka moraal ay yeeshaan ay waddanka ku xureeyaan. Haddii taas aan la helin, waxay qaadanaysaa 20 sano mandate-ga African Union inuusan dhammaan. Haddana magac uun la bedelo mooyaane ciidanka Soomaaliya inay weligood ay saas ahaadaan. Waddanka Soomaaliya taa xaqul waxa lagu ma jirto. Waxaan codsan lahaa in ciidanka Soomaaliya taageero si waddanka Soomaaliya uu helo nabad iyo nabadgelyo muddo dheer qaata, oo shacabka Soomaaliyeed ciidankana ay taageeraan dowladda si waddanka Soomaaliya ay kaga maarmaan gacanta dowladaha kale, ay iyagu midoobaan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan nabad. Insha Allah, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay guul gaarto. Aad iyo aad ayuu mahadsanahay kaasoo xoogaa Cabdulaab Xaaji Axmed. Waxa uu raysi gaar ka bixinayay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo hadda loo bedelay ATMIS, iyo sidoo kale tacadiyo ay geysteen muddadii dalka ku joogeen xabsigii dalka Kenya lagu soo xukumay oo Ilaahay kasoo sabatay.